kulankan waxaa soo abaabulay maamulka degmada waajid waxana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka ururada haweenka dhalinyarada bahda sportiga barbaarta iyo dadweyne kale oo kala socday sideeda xaafadood ay ka kooban tahay magaalada waajid ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu soo bandhigay heeso iyo khudbado ay jeediyeen ka qaybgalayaasha kulanka caawana u qabtay magaalada waajid ee gobolka bakool waxaa bogaadin iyo soo dhaweyn loogu sameeyay heshiisyadii garwadeenka ka ahayd dowladda federaalka soomaaliya hormuudna u ahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya dr xasan sheekh maxamuud iyo sheekh aadan maxamed nuur madowe gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo si wada jir u gaareen maamulka dowladda koonfur galbeed dhinacyada mucaaradka siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka oo kaalin weyn ku lahaa shacabka koonfur galbeed meel walba ay joogaan waxa ay ka warsugayeen natiijada kasoo bixi doonta gogosha wadahadalka dib u heshiisiinta baydhabo lagu qabtay oo laga soo saaray go'aano ay isla qaateen dhinacyada iyo fikradaha kala duwanaa oo dhammaantood u tanaasulay midnimada koonfur galbeed sida uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud qaybaha kala duwan ee bulshada kulanka ka hadashay waxay sheegeen in heshiiskan kadib loo jeesto xoreynta dalka oo cadow haysto maadaama wejiga labaad uu ka bilaabanayo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ka shacab ahaana shacabka reer waajid hormuud u noqon doonaan darka xureynan ay xureyn geeku nalankii aa kaga qabo meelo iska kiriidohay aa kaga geeku jidita iyo nay masaakintan la dhamaayo ay garfaynka nagaday madaxweynaha Soomaali Hassan Sheikh gudoomaha baarlamaanka sheegeedin madaxweynaha arde koofur galbeed Abdaasiis Maxamed Hassan laft gareen yaanta ku salaame gobolada dhigi ee aan taageeran heshiiska la deeriyeed aan taageerana dhammaan intii oo inista nazulay khilaafkii ogolaatay intii nabad la ka hadlay yalla ka dhawaayahay eedan ka mahas aan ka mahasiin horlay meeli kale wal ka dhiman walay heliis alay halka taageeroy taasa ilaa marjay jiray hafladun hambalyoolana hafladdan quruxda badan oo degmada weejid ee uu ka dhiyahay way ballanka dabaal degahay dig heshiisinkii digil imrafle oo ha agaasimi madaxweynaha Soomaali iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaali gudoomiyaha degmada waajid gobolka Bakool Maxamed Macallin Yuusuf oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in la joogo xilligi laga adkaan lahaa qawaarijta shabaab ree bokol hoob uu neena dad goodoonka jaro eena way balanbaanya gacmaha in is qabsada amniga oo koonfur galbeed la kuwada shaqeeyay way balanbaanya cadawga in isku dul qaada gobolada way ba argaaseen in meel badan meel la raayso cadawga ilaa kuukii hoob ree bokol eena naqaasatan arantan oo cadawga eedan in haysa tahmiigii hantadaana lagu bahay walaay dadkan masaakiinta oo deegaanadanka nool ama fadenga iyo jidatee lan surunji si allah la sidii laanka sida fadhi dib u xoreynta deegaanadan madaxda qaranka iyo dawladda koonfur galbeed dhamaantii oo iska duuban guuleysin deertan way ba ku dhimana inaysan meel raayso bokol xurka weelan heshiiskan waxaa xalgal u noqonaya xoreynta deegaanada koonfur galbeed oo go'doonsan iyo in gargaar bani'aadamnimo la gaarsiiyo dadka abaartu saameysay oo amni xumada darteed loo gaari waayay maxamed xasan abdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada waajid